Hello, magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa telefishinka TBT, waa channel ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, badbaadada qofka iyo xaaladaha degdega ah oo ku baxa afaf kala duwan. Annagoo kaashanayna warbaahinta kale aanu wada shaqaynta leenahay, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan si wada jira. Waxa aynu wada shaqayn yeelan doonaa si aan idinku soo gudbino macluumaad ku saabsan coronaviruska. Twin Cities Public Television waxa uu wareysi la yeelan doonaa bulsho iyo khabiiro si aad uga bogataan xanuunka coronaviruska ama COVID-19. Maanta waxaan noqon doonaa martigeliyaha barnaamijka, anigoo u turjumi doona afafka Soomaaliga oo barnaamijkani waxa uu hawada soo geli doonaa waqtiyada caadiga ah bishu marka ay tahay March 20. Waxaan doorkan kaga hadli doonaa ama wareysan doonaa khubaro ka socota state-ka oo ka hadli doonta coronaviruska. Ku soo dhowaada wiigii afraad, magacaygu waa Mary. Dhammaan waxaa laynaga daawanayaa gobolka oo dhan. Waxaanu ku bilaabi doonaa annaga oo xogta cusub idinla wadaagi doonaa. Rich, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad maanta halkan nagu timaado, nagu soo booqato. Bal waxaad nooga warantaa xanuunkan sida uu bulshada ugu baahayo. Dhammaan waan ka wada simannahay gobolada oo dhan, qarankuna waa uu arrintaa uu ka wada simaya. New York, waxaa jira Washington, dhammaan state-yadu. Marka loo eego state-yada, waxaynu nawan yara dambaynaa. Laakiin hadda waxaanu arkaynaa inay tirada dadka xanuunku ku dhacay sii kordhayso maalinba maalinta ka sii dambaysa. Waxaanu isku dayeynaa in aanu dadaal samayno. Waxaa hawshan iyaduna dhinaceeda ka wada Minnesota Health Department ama waaxda caafimaadka. Ma jiraan isteedyada kale oo aanu la yeelan doono. Runtii waxaa jirta dhammaan marka la eego caafimaadkeenna ama sida New York City oo kale, cusbitaaladu waa ay buuxaan, dadkuna waa ay ku badan yihiin. Waanan maqlay inay jiraan qalabkii la iskaga celinayay ama lagu brifagareynayo oo yar. Kan Minnesota ahaan, kan reer Minnesota ahaan, maadaama aynu maskiskan nahay kuwa sameeya, miyayna ahayn inaynan kuwa ka haqab la'aanin. Waxaanu isku dayeynaa in aanu dadka gaadhsiina oo aanu qorshayno sidii aanu dadka oo dhan loo gaadhsiin lahaa dhammaan qalabka. Ka waran haddii aanu su'aalo dad daawadayaasheeda ay ku weydiinay aad ka jawaabto. Bal waxaad wax nooga sheegtaa calaamadaha xanuunkan horta. Maaha kani xanuunkii hargabka ama qufaca, maaha. Waxa weeyaan waa madax xanuun, muruq xanuun, cunno xanuun. Waa xanuunku waxa weeyaan aad buu u badan yahay, laakiin la mid maaha ka kale uu ka xanuun badan yahay. Ilaa iyo 20% ama 20% uu ka yara sarreeyaa xanuunkiisa. Dadka diabetes-ka qaba sidoo kale waa uu ka xumad badan yahay. Ma noo sheegi kartaa da'da halista ugu jirta xanuunkan? Waxaa halis ugu jira ilaa da'da ka weyn 60 iyo wixii ka sarreeya, ama qaba xanuunada sida macaanka iyo xanuunada daran oo dhan. Balka waran haddii uu madaxaagu uu dareemayo madaxa ama aad ku xanuunay, ma laga yaaba in xanuunku ku hayo. Waxaa laga yaabaa inuu tahay dheef mareenka ama hawo mareenka. Calaamaduhu miyay ka sii darayaan oo way sii xumaanayaan marka kugu dhaco, mise way sii yaraanayaan? Sida xanuunada aynu ku naqaano, xanuunku wuu sii kordhayaa marka uu kugu dhaco xanuunka.
symptoms for some time. مرمرك قاربا علامتها أما symptoms كو أي أيهين قار أذ وترى. And قارنا وقار لحد هذا. And واحد شتى حتى وحلقة وقفك عند خدرك اللي جاية ودرامين وعاف ما قبل وحطنا صور لابتوب. وام حي علامة ظهور سحنا ممكن وقرنيا. وحويا قفع أما قفع and دراية أو قللا. وحاكوحي قفك ونقصكو كدك دقو وما. أنا كوب لابنا and ليندا and. Of the almost quarter of a million cases in the world, we don't think. Illa iyo and wakol kibo rubo and tadiyoga. In the laboratory, we can see that it can survive for hours, even. Wa taqof uka kikara uka nolan kara. We can imagine if someone come and sneezed or. Waha ku haran ta hay hadi and hindisto ama. Ama atsan kaga taabta ama idha kaga taabta ama afka kaga taabta daman. وحنون هذا وقت قاعد كرتها حنونك. Not just in the air, but HVAC systems, fans, can that continue to propel it? And سدي هوذا لا إلى عالين كرا. And ما دامو هوذا كوفي ذي حنونك and وحكوفي ذي هتات هندستو and sneezing at some ISO. أما and ما هسه and tuberculosis كلام TB ذا and T أو كلام ها كان مركب وحكوف ذي هذا بالكوهر and هو هاي سدة أيجا يو واسو كلام ملقي قاعد كره هدي أي حنوك هدي أنا يعني حنوك كمان حوالا جم قاعد كره طبعا لكن هدي هذي وكل عو طبعا هو جد بين كان عنيه قال فتود. لكن أدو ما أرين تسمها أرين إمكا النهار تعلى أما مهمة. لبا أي فان لا يساعدك ويدي. حالته واحد مود استيت كوني كسيد درايسو مربو مركه كسيد نبيسة and. Dr. Critchlow, thank you so much for making time today. Really appreciate it. Adi Adban, kagam had alin layar doctor. Dr. Critchlow, illa hada wa hala arkay and cases daura hando ushay karta. Right now is since there's not widely available testing, it's very hard for us to know for sure. Madamo wuli le testi karein wuli wa adakta hain anu shagno symptoms kama alamada ha sahda ahe hanuka, lakin. With possible COVID, one of the big challenges is though. And the battery could go away and then hurry allow Hakamida and based in electronic communication. Wahialaha Hata Nahoria Wahawiyan to Salahan and see the telephone mother to those kinds of resources and a time in your Kawal Hadal coronavirus, your health care system. هاي لي ما يقانا كورونا فيروس كو إن القف العقلة هاي إن القف مذويين ما يقانا جودهان أرين تاني وحويان مركنا يدبعت هذا العضي واي عضك تهاي واي كسي درس مرق ومرك كسي تنبي سنة دقالة أهان إن حاجة إن الشرعية ذا يو ريسورسز كسي لجوه ليو and waxay iguna hata caqabad galay dadka rural area degan ama magaalada meel ka baxsan iyaguna aan heli karin inay caafimaad dhamaan waxyaalaha soo dhan waa qaar aan maskaxda ku hayna ama qorshaan ugu jira laakiin waxa kale nukuladan nagu adag inaan la xidhiidhno qofkii patient-ka ahaa tusaale ahaan قابك أيو تذكر هذا الآن مركا أي سبت مسكوا الشيء وحكم إذا and library وحدني هاي and مركا الله تعالى مشرتو and neighborhood كم شو سيادة واي فاي وثلي كتر
you said it's very important during this time to challenge our assumptions. What do you mean by that? And waxa jirta bal malaha iyaga in malaha la iska ilaaliyo oo la iska fogeeyo. Waxaad ugu jeedaa arinta. And suburban Edina is not the same as a clinic. Clinicyadu kala duwan yihiin. Clinic tusaale ahaan Edina ku yaala iyo kuwa ku yaala ba and Siriga. Way kala duwan. Wayna kala muxuu hayaa kana dib gaar u qaba kana dib gaar u qaba. And waxay kan laga yaabaa inuu midi uu waxa laga yaabaa inuu midi yiraahdo waxaan xireynaa library-ga si dadku ku heli karaan wifi. And waxa laga yaabaa community-yadu inay kala duwan yihiin waynaan isugu yeenaa dhammaan dadka go'aanada noocan ay ka go'aan oo si ay hal go'aan oo la wada garanayo ay sameeyaan. Assumption-ku ma run baa soo been. Haa, way jiraan si qaldan oo ay dadku u fahmeen. Waxyaalo badan oo ay si qaldan u fahmeen baa jira. Waxaa jirta in la yidhi dadka madowga ahi viruskan kuma dhici karo. COVID ma kala yaqaano qofku inuu madow yahay iyo inuu caddaan yahay. Indha malaha wax ku arko. Qof ka baxsan karaana ma jiro haddii aanu digtoonaan. Haddii aad biyoon ku dhex jirto ma laga yaabaa inaan xanuunkan kugu dhicin. Guriga joog haddiiba xanuunnadan ama calaamadaha xanuunka aad isku aragto si ay dadka kalena u badbaadaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaan lahaashay. Mahadsanidiin. Kaasina David buu ahaa oo wareysanayay doktorka. Ardaydii waxaa loo diray guryaha, halkaasay wax ka baranayaan. Bal arrintaasan mar labaad wax ka weydiin doonaa. Ba nooshaa distance learning-ku waxaan u yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay su'aashaan aad weydiiso. Distance learning waxa weeyaan wax ay ardaydu iyagoo gurigooda jooga wax ku baran karaan iyagoo niman iskuulkii. Iyagoo la xiriiri kara dhammaan macallimiintoodii iyo dhammaan shaqaalahoodii. Laakiin waxaad qaxalnay sinaanshiyaha, bal arrintaa wax yar nooga sheeg. Had iyo jeer waxaa jirta farqi yar oo u dhexeeya dadka heli kara technology-ga, bal equity-gu waxa weeyaan dhammaan waxay hadda state-ka Minnesota diyaarinayaan sidii ay iyo technology-ga iyo distance learning-ka distance learning-ku kaliyata un maaha technology-ga kuma base karaysna. Laakiin waxyaalo kale oo distance-ka aad ku baran kartaa jirtaa adigoon adeegsanayn. Waxaan hubinaynaa oo aanu weliba qorsheynaynaa distance learning-ku oo aanu qawaaniin iyo sharciyo u samayn doono si ay ardaydu si fudud wax ugu bartaan. Dhammaan si ay dadkuna ugu sinaadaan una dareemaan cadaalad, waxaanu samayn doonaa qawaaniin iyo sharciyo. Haddaba sidee baynu arrintaa u samayn karnaa? Sidee loo design garayn karaa dadka housing-ka dhibaatadu ka yara haysato? Dadka xataa translation-ka u baahan ama turjumaadda? Waa inaan waxyaalo fara badan isweydiinaa marka laga hadlayo arrintan. In waqtigan adag ee lagu jiro ardaydayadu ay dhammaantood waxbarashada ayna ka lumin si aan u caawino dadkayaga oo ay wax u bartaan, isuguna keena dadkii iskuulka madaxda ka ahaa ee waxbartay oo ay arrintaa uga shaqeeyaan. Iminka muddo dhowr cisho ah baynu ku jirnaa arrintan, bal arrintan ka waran. Maalintii ugu horreysay waxay ahayd busy. Aad iyo aad dadku way ku wareereen. Aad ba qaar aad iyo aad warshina.
وقتي ويكو قادنا سادتكو إنا أرهنتان لقب صدان وقتي كاني ووقتي لوبا هاي قفكو إنو تدالو تدال بدنا لي مادو سي وحبر الشديد سي وطا وإن مهمة دوائن لسيو كو أنك حقيقة إن تصالان حقا عمتدا إن ون استيدي لغا بلابو استيديو توانكا مارج إن عمتا تدكو آهلان إن أرضايدا يريار وإن أهلان عمتدو ديكو سيدو كلا وإن أهلان إن ديستانيس لانينج أي أوودي كران Educators across the state of Minnesota already hit the mark. And the man state coordinator, who is studying, the healthcare workers, elementary, and those that are studying, really digging in and determining, who is studying in a diary, and March 30. أيوة حصل دان الديار دانا ما هتسند حتى وحنو كش غينينا أن دما قرشياشي لسميي إن هير جلان أو تابا جلان أن دوان أن قف واليبا أن graduation كيسي ميل بوكسي قرته يدبنو دع الله مرحبا and lamar haba and in a academic standard kick host maran and distance learning kuna wa caawinay the man waxaan isku deynaa in dheedadkaas aynaan dib uga dhicin ardayduna ay aqoontoodi hesho wadnaha sentin tusaale ahaan bbs waxa ay leedahay adigo eegaya halkan nagala soco maanta laga bilaabo maanta waqtigu wuu dheeri waxa laga yaabaa inaad xanuunsanayso waxaana suuragal ah maanta adiga xanuunsanaya maalin dhow dad fara badan inuu xanuunku ku wada dhaco COVID-19 waxa weeyaan dadka shaqaalaha ay sheegayaan waa xanuun si xadka ka baxsan hawada ugu fidaya dadka qaar waxay aad uga warwarsan yihiin ama laakiin dhammaan tani maaha arrin wax ka taraysa xanuunadan sanoo kale u fida haddii aad warwar badan uu isku abuurta noocan تصال هان هذي مالين تكواد مالين تلبات مالين سطحات واحد مودا إنه مال بمال تكسيد أم بيا وسي كردوية and فارس كان تصال هان إلا مالين تلحتناز وحلاقة يابا إنه ماشي جيب جيد بار نقطة وغض فارس وحاسس صورة قال إن مالين تسقالي كونتنات وحاس أوردن half لا ترتري كلا لكن سيدي با أرهنتان مركة أغو هرويسا أن إنت آن لغارين دي 54 أما وحان سماين دونا تضبع عشو وحالة هذا exponential growth ومركي أن كون يسغال بغول يستيد يتوانكي أن تصالحان ستيت كفلادلفيا أيا وحى إغنور غريين فارس أنا وكلا أه تنا هسبتال ذي فلادلفيا وحى النقدين شن يا فرتن كون أوقف وحال مالين ودردين تاي سان لويس أن سكول ذي بالله حري ملك استوى الله حري حنوم كوا كوف ذي ستيت كا كنيسة ذي بالله سقوي ما ذي لما عدت كأدب أور غرين وشيك هذه لبضة عاصمة Video was na wuxuu ahaa mid aan ugu diyaarinay coronaviruska. Waxaa suuragal ah in cisbitaaladu ay dad ka soo buuxsamaan patient qaba, bal waxaan wareysanaa dhakhtar iyo ninkan oo ka socda Fairview. Bal aan ku bilowno, Linda aan ku bilowno, bal capacity-ga ama baaxad xajmiga wax nooga sheeg. Hadda anagu waan wanaagsanahay
waxaan cancel gareynay surgery-yadii badankoodii sidii uu xanuunkaniba u yimidba, laakiin maanta aad baan u wanaagsanahay. Bal adiguna nooga sheeg hospitalka aad ka socoto. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qorshe la nimid. Bal wax yar nooga sheeg balaankaaga iyo qorshahaaga mustaqbalkan dhow. Ilaa dhowr wiig waxaa laga yaabaa inaanu saa mashquul u sii ahaano. Beeshanadii waanu furnay, waan wada furnay dhammaantii. Waxaanu sameynay hospital COVID hospital la yidhaahdo. Waa inaanu sameynaa sidii aanu beeshanadeeda u transfer garayn lahayn ee ay loo xanaaneyn lahaa hadiiba uu ku dhaco xanuunkaasi. Awooddayada waxaan isku dayaynaa inaanu bal aragno si remotely beeshanadeeda. Waxaanu haysanaa oo nala shaqaynaya HR teamkii, waxaana la shaqaynayaa kuwii ambulatory teamkoodii, kuwii test garaynayay, kuwii dhammaan waa u diyaar oo waa u heelan yihiin. Waxaana isku daydanaa dhammaan waxaasi hirgalaan sida udhaqsiyaha badan. Linda, testi ku filan dadka ma u diyaarba? Testiyo ku filan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Minnesota Health Department-ka. Waxaan aad ula shaqaynaynay state-ka sidii aanu dadkoo dhammi testigan available ugu noqon lahaa ama u heli lahaayeen. Kombidiinuda ay nooga caawin lahaayeen. Waxaan u malaynayaa wiiga soo socda inaan ka diyaar garoobi doono, state-kuna ka diyaar garoobi doono. Qof waliba u baahanna u heli doono. Yaa la testi garanaya? Qofka ugu horreeya la testi garanaya waaye. Waxaa la testi garanayaa kuwa hospitalka horta jooga, shaqaalaha ah, si loo hubiyo inay leeyihiin inay qabaan xanuunkan iyo inayna qabin. Sidee loo kala hormarinaya dadka mudnaanta? Sidee loo kala siinaya? Xarunta maamulka markii aan maqalnay in laga joojiyo community-ga testing-ka oo aan loo haynin oo la raadiyo kuwa xanuunku ku dhacay ama positive-ka ah, yay tahay inaan ogaano inuu xanuunkan qabo, yay tahay inuu heli karo testigan, yay tahay inuu qalabkan supply-ga heli doono coronavirus-ka. Waa maxay treatment-ka daaweyntu? Dawo ma loo haya? Inta badan dadku xanuunkan ma qabaan, way tegi karaan guryahooda iyagoo caafimaad qaba. Waxaa laga yaabaa laakiin ilaa 20 ka mid a beeshanadeeda ayaa jilicsan oo yimaada hospitalka, kuwaasaa u nugul oo la rabaa in la ogaado inaysan qaadin, iyo kuwa ku jira ICU-ga. Bal ka waran, sidee shaqaalaha laftooda loo protect garaynaya, loo ilaalinaya? Sidaad og tahay, waxaan state-ku iclaamiyey inuu shortage yahay qalabkii loo isticmaalayay laga hortagay COVID-19-ka. Sidii aanu shaqaalaha iyaga marka hore caafimaadkooda u hubin lahayn, laga bilaabo maanta waxaanu haynaa qalab nagu filan, laakiin taasi mid sugan maaha, waa mid isbedeli karta maalmaha iyo wiigaga soo socda. Waxaan isku daynaa inaanu heli karin horta personal protective-ka waxa la yidhaahdo, ama sida maskiyada afka la gashado, ama N95-ka. Waxaan isku daynaa wax kasta in aanu diyaarino oo aan heli karno si aan ula shaqeyno iskuuladeeda iyo community-deeda, si aanu iyaga iyo shaqaalaha iyagaba uga dhigno qaar badbaada. Waxaanu lanagu wargeliyay in Washington State uu ka go'ay qalabkii ay isticmaalayeen,
iyo sidaa daraaddeed dadka researcherska ee laabka ka shaqeeya ayaa isku dayay inay qalabka kor u soo qaadaan. Bal arrintan noo sheeg, dadka grocery shopping ka sameynaya ma inay kala fogaadaanba? Ka fogow dadka kale marka aad adeeganayso. Isku day. Intaasun baan anugu idin hayaa inaad kala fogaataan. Inaad gacmahaaga had iyo jeer waxa la yidhaahdaa gacmaha iska dhaqa, gacmaha iska dhaqa. Wax kale kasta oo aad taabato dhaq inta aanad wajigaaga taaban. Saasaa looga jeedaa. Ma laga yaabaa inaad 20-30 qof. Mary waxay rabtaa inay ogaato intee imisa jeer bay booqan kartaa ayeydeed. Way booqan kartaa ayeydeed, laakiin waa in ay ka fogaataa uun. Dadku marka uu maydka yahay xanuunkan ama ay uu ku cusub yahay, lama yaabo inuu qofku dareemo. Sidaa daraaddeed, mar laba digtoonow oo ka fogow. Isku day inaad technology-ga isticmaasho oo aad FaceTime-ka ka wacdo. Dr. Oro wuxuu rabaa mutation balay. Mutation-ka weli ma aha wax laga hadlay ama lasoo bandhigay. Laakiin ugu dambeyn, Dan wuxuu rabaa prescription-ka farmasiyada. Ma heli kartaa markaad u baahato prescription-kaagi? Labadaba, hadaad email baad diri kartaa, telefoon baad diri kartaa, waxyaalo siyaalo fara badan baad ku heli kartaa daawooyinkaagi. Mahadsanid Dr. Bill oo Fairview ka socday. Waxaan idiin haynaa resources fara badan oo aad mar walba ka heli kartaan TBT. Inta aynu kulmi doono next week, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabad geliyo. Waxaad daawanayseen barnaamijkii gaarka ahaa ee Olumnak oo doorkan ku saabsanaa coronaviruska ama COVID-19. Anagoo kaashanayna warbaahinta kaleen wada shaqaynta leenahay, waa anigoo ah Cabdiraxmaan. Waxaan idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo is-arag dambe oo xiiso leh. Fadlan noogu reeba wixii su'aalo ah ama emailka noogu soo dhiga tbt.now@tbt.org. sidoo kale waxaan isku dayi doonaa in jawaabaha su'aalihii hore aanu idii ku reebno barta aanu Facebook-ga ku leenahay ee facebook.com/tbtnow. Mahadsanidiin. Thank you.